kulanti waxaanu wanaagsan daawadeel halkani waa durdur media group war farxad leh aad iyo aad meel kasto aad joogtaan waxaad ku sugan durdur media group ninkaan aad u jeedteen waxaan soo toosay hadda bedelay farxaan farxaan ayaa la sheegay in uu hadda visa ama helay wadamada qaarada Yurub ka tirsan oo mar dhow aad doono abaabeen oo hoogashana farxaan ay hadal waan ku faraxsanahay ay visa ay soo baxay in Mareykankaas aad iyo aad inta America America aad iyo aad niqaab ka tirsan dad ulmaawdiin ah wax garad ah markii qofku noloshiisa bedelo waxa loo baahan in horumar loo sameeyo la dhirigeliyo la bogaadiyo la taageero haddii ninkan nolosha ka soo baxay xumaanteedana soo arkay waxay tahay soo arkay nolosha xumaanteeda soo arkay fiinaanteeda soo arkay laakiin hadda caadi waa sax sax noloshii hore intan waxa sidee farqi weyn u dhahay dad markii waxa ay sheekaysaa maadaama hadda visa aad heshay wadankan aad ka dhoofirabto tii hore intan hadda yaa qiimo badan leeyahay wallahi tan aad qiimo badan yaa heli karanin oo dhaqantoosin la geeyo wax la soo bariyo haddana in oo waxbarashadiisi wato oo lagu tacloojiyo loo raadiyo visa Mareykan inuu aadsado oo Mareykanka wax ku soo barto waxaan leeyahay insha Allah hadii aan wax barto inaan dalku wax u qabanayo hadii aan wax barto dad cid walba ee wadanka dhufto waxay naqaneysaa hoggaamiyaasha bari ee wadanka maamuli doona qof walba wadanka taga bari oo maamula because qof Soomaali joog hadii wax barto oo si kasta u badid abartaada ka taa madaxweynaha ah gudoomiye wax laga dhigay laakiin far hadii aan wadanka dalka ay ku xiran tahay dalka ay ku xiran tahay laakiin qof walba wadanka wax ka naqda waxa la taariibiyaasha maanta waa madaxda bari ma u soo taasar qof maanta do yani oo wadanka gamaqan yahay oo wadanka qiimaa because qof wadanka aan joog wax ma naqaan inta ku jaamtaan laakiin marka aad baxdo soo ku naqanay dadaalkiisu ku xiran tahay marka taas ka soo gudubna farxaano balniyo kabaran jabiga hadda ku jirtay markii hore saad aha jirtay walaal markii hore hadda wax weyn farqi weyn ah u dhaxay markaa hore waxaan aha jir waa horta wax badan waa ka soo sheekay haddana horumarkay ayaa lagu daba jira inaan si horumar oo horumar gaaro Faisal Norway bal kabaran Faisal Norway Samfal Faisal Norway wallahi waa maadsiyay walaalkay Soomaaliyeed oo i danqaday oo maanta igii xarun dhaqan celin ah inta aad ka baxayso aad programmayada ay kugu soo dhamaanayaan ma heshay yaani ama shaqooyin waxa qaar aad qabtaan wallahi waa lay balan qaaday in la siin doono ma sheegay waa rajaynaysaa ma Faisal Norway insha Allah qof xun ma ahan waa wuxuu ku balan qaaday waa heli doonta insha Allah intaad fiisaha waa mar dhow ayuu soo bixi doonaa insha Allah laakiin intoo soo baxay waxa uu dhahay shaqo si baro sax ma sha Allah marka barada ninka waxa ku leenahay guul wacan haniyad jawin horumarkaaga waa horumarkeena keep going hore u socod brother marka bal kabaran hadda waa ku faraxsanahay horta ay warniyo jismigaaga oo soo marka meesha ku jirtay hadii yani saaya aaminsanta because markii qof meel uu ku jiro oo xareysan yahay oo xurriyad aysan haysan oo wax horab uu sameyn karin oo isku kalsoonaan karin oo iska hadli karin oo meel lagu jiro oo fadhiyo oo quraankiisa agdaasi salaadistu kuna iska cibaadaysanay meel qofka markuu banaanka imaado meeshaasi banaanka iyo gudaha maxaa farq u dhaxeeya farq weyn oo dhaxeeyo maanta waa xurriyada haysta sax shalayna xurriyad ma haysanin laakiin xurriyadeedu waxay ahayd inaan barto diinta maasha Allah xilligaas diinta ka faa'iideysanay waa in yar koobana meesha ku jiraan nin walba horta meesha mujeeda kuma dhageysto ingiriisi waxa asmaan isbara markaa ingiriiska horta habeenkii ala isbara waayo dad soo bartay ingiriiska afka luqad diiqana ay waxa isku jirnay kuwa luqadaan oo qoonno la baray sax qaarkood waxa arkay ingiriis tafku oo meesha ku dhaxjeeyay oo hadana qoraal aanan aqoonin okay waxa waa miya yaani waa ku dhashteen wadankaasi ku dhashteen wadankaasi ku dhashteen oo tusaale aad Liban waxa ku tusaale kaaga soo qaada hadda dalka joogta Soomaali qofka afka Soomaali ku hadalkii soo barnaa laakiin ma qoray karo aadad mana wuxuu qarwaa waayo iskuul ma galin dadaal dheer ma diiba ma bixinin juhdi ma galinin balse laakiin aad juhdi dadaal galay oo barlaay qoraalkiisa hadda adiga hami noocay leedahay hami yaa because madam wadankana yaani dad badan oo ku balan qaadeen oo inaa baxdid la rajaynayo wax walba waa nasiib waa guban kara waxaan ku naam taqaanaa waa gubtay aad u dhaa adoo si geed liba shor laad baa khasaar badatay waa gubtay saada ahayd inta ka baxdi ma imaaneysid waa joogi wax la sheegay taas horta ilaahay ka gala inoo waxaan jeclahay anii oo fiisa ay soo baxo oo aan waxbarasho wadanka shee oo
لكن دلك ديفيديس فرحان فيزا انتو كاسو بيخدون بلس لكن واسي شقيسني صح اديت او وشقده با واخ كسي فهم دوكا صح اديت لينك اسغو انا نقدم برنين انا نقدمين اديت ودان شيشه دوت ان لو قدمه وجعل يعني لو قدمنا مركز سيده واخ قونا اديت انا واخ قدمي كرتيدو اد واخ قف والبو هم له نوع دونيه انو غان قاطو نولشيسو غان قاطو او اسبدلو wax badan iska bedelo oo ham yeesto oo guul gaaro asiga iska dhig kar soomaa sax waa adiga ninka waxa uu leedii ana wax walba aad joojigto aad joojigtaa wax adduun la joojigir mana qaar kood waxay kuleen qaar kood lama maan leeyaa sigaar cabaan ma joojigir walaahi bilaash laan aro xasbaan waa baan waa xas wal barto wax walba bulud xun aan la day karino lagu sheeg oo daroogada neeyeen kala koolada dad ku bannaan way cabaan hata horta sharaf darwe ninka cabaa sharaf daray ku tahay waay maanta waxa ka dhimatay tii dunidu waa ka dhimatay tii aakhirna waa ka dhimatay dunida adoo lagu gacaynay ya akhirna maxaa ku yaal cadaab leey ku yaal marka waxaan leeyahay dadka cabaa in iska deeyana jecelay oo ay qaataan jidka fiican adiga sa iskaaga joojis marka meesh ku jirtay ma soo xasuus jirtay amniida ma soo gelin waligaa niyadeedii ma soo gelin geedaas kool ma cabjir horta aniga koolan cabeen xashiishka wax la yiraa cabjir ma sha Allah waan iska dii hada xashiish hadii hada oo lay dhaw bilinaad dollaris aan ku siina miraw ha u diidi ma sha Allah xumaatiisa yani khuf walbu markii waxa xun yiin oo arko oo ku go'an qaadan inta akhliga oo saaxibka faam kar soomaa marka ninka horta wuxuu iska dii kara inuu isay horta maskaxdiisa oo ku boorgaran ku forgeeda inay xuntahay aad markaas wax iska dii kara waa fiican tahay doodo horta ma fiicin sax maanta di wax fiican oo ahalay adaa iska dii kirtaa waxa nolosha adaa ka qaadi kirtaa adaa wax walba iska gaarsii kirtaa adaa si kasta iska dii kirtaa qof bini'aadanka adiga is xukumi karo sax aniga adiga waxaan ku dhiilaa aniga adaa is xukumi karo sidoo marka is xukumeysto waxa loo baahan yahay in wax walba ka fiijignaato wax walba xumaan ka fiijignaato horey aa usoo talaawul ba qaata aan ka shilaan qof bini nolosha uu bedelay inuu shalaay ma aha hormar intaan ka sii weyn oo ku wajanaa ninka qof mar walba nolosha waa dhir gelay dad liban oo shaacir wuxuu حكمه ما الا ليت الشباب يعود يوما فخبرني من ماشيت معناها الا ليت الشباب يعود يوما مالنا ددل يرنمده سو لابلهد يعود واكشيكلاي الا ليت الشباب يعود لينرنمده ايا كشيكلا معناها وحو دهي دي دلن يرنمده هل لهي بو واكشيكلا معناها عرن دلن يرنمده دغدال واخصوصنا عرنمده واكشيكلا عمل معناها marka inta yarta dalin yarta ibraad wax baro kafaayiso shaqeeso hormarkaaga waa hormarkeena marka waxaan ku dhileen maanta waa ujeeda fiisa lagu dalbay abaabina wadanka marka ka tagtay laakiin aan si halaabiya waya waya yaani ilo hadarsido because qofku wadanka ka tag qof walba asay ku xirantaa maskaxiisa ku xirantaa hadii adiga oo aad baxdo laakiin yaa lagu yaa si halaabin leh dadka waya maya horta qofka maxalaalay kara qofku markuu diin laan yahay may qofka markuu diin lahaan yahay oo aqoon aan la indamin oo yahay sax qofka do diin haysto oo diintiisina ku kalsoon yahay qof la dhumi karo ma sax alxamdulillah wax loogu sheekeyn karo oo la dhigi karo raxan waa xuyinay waxan qaad marka horta dadka dal sheejo dhan lamood eebe karo ma la dhigi karo waxa siin dad waxa jira oo hadii maanta jahil oo yahay oo wadankasta oo markii la dhaw diinta ana fiican diinta qaadana sax marka aniga waxaan ka maqan gala in shirtaas dhan ay biyeen nasiib walaal aan isdhi karnaa madama qofku yani qaar kood ma helaan nasiibada noocaas ah in fiisu uu helo ama dalku gal wadanka uu helo ay adag tahay loog yahay cid walba oo yani dadka qaar kood lacag tilaba ayaan helin qof marka wuxuu lacag heesto wuxuu jecel yahay inuu meel walba u tago sax laakiin marar qaar ma ku saamaxays waqtiga i waayaa ku diida sax waay baa maantaas ma sha Allah farxano Faisal Norway samfal Faisal Norway waxyaalo badan ku qabto sax marka dab ka tagto aan ku dhilay Faisal Norway almaamin maya anaga la maamana ninkii nolosheedii koo ha ka faa ee tooshka indhah ee kala furo way oo itu si jidka wanaaga oo jidka xumaanta inay xunta itu si seelo ilo wa sax maanta daa wax qabsado sax ya ninkii igaarsi isaga sax marka seelo ilo wa aadi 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 aad farxaan waxaan ku rajaynayaa inaad hamiyeelato aad go'aanka geesnimada la aad qaadatay oo aad noloshaada ku badashay aad xaram al xarameen aad u gashay laba bilood aad soo laqday sax sax laba bilood inaad meel soo laqday haddana caafimaadkaaga jirkaaga jismigaaga uu qurux badnaaday aadi aad farxada ay tahay horay u soco waxa qof bini aadamka waa dhiirigeliya niyada laga ma sii dilo hadaf markuu leeyahay wuu guuleysanayaa Soomaan laakiin hadii aad horay u dhaqaaq la baahan ba oo markii lagu soo qabtay jug jug waxaan hadalnaa la soo bixinayaa
لكن خاركود أغنهاي يستخانو أنا إيجا ساي خاركود داودات دودر ميدة تغيين إن لسوب بحيي نولوش هرمار إيكي غارين إيه هدف يشتين إيه قولستين أي حدا نولوش هاسي حدنا دلورا عين أوكي فرعان مركو عنكولينا برادة هم بليو قولو عن هرو سعود يلو